iyadoo ay maalmo kooban ka hadhsan yihiin munaasabadda ciidul fidriga ayaa magaalada berber ee xarunta gobolka saaxil waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabaddaasi bulsho badan ayaa waxay ka alaabaysanayaan suuqyada waaweyn ee magaalada berber si ay uga qayb galaan munaasabadda ciidul fidriga CBA TV ayaa wax ka weydiiyey bulshada u diyaargaroobaysa munaasabaddaasi iyo ganacsatada ka ganacsata maryaha ciidda hore waxay kaga duwan tahay ciiddan waxa weeye waxay naga gubtay suuqa weynaa oo ahayn marka alaabta iyo dharka ciyaalka iyo wixii expensive noqday oo qaali garoobay iyo bishii Ramadaan oo waxa weeye bishii ciidda ka horreysa waxaad ciidda carafo ciiddana waa ciidda Ramadaan la soo sumay yahay oo dadku iska wada tabcan yihiin oo xilliyadan iyo wixii ka dambeeya unba loo soo baxaya suuqa markaas inahaasi kaga duwan tahay ciiddu alxamdulillah way fiican tahay laakiin waxaa jira sixir barar baa jira alaabti baa qaaliya suuqii gubtana uu saameeyey deshay la goyn kari maayo marka niyo dhibta jirta waa taa alaabti way hayaan bacdayaasha laakiin waa qaali dadkina way lacag leeyihiin sidoo kale alxamdulillah alaab way hayaan bacdayaashu waa camre yihiin laakiin dadkii danyarta ahaa waxaa ku adag lacagtii iyo duruufta ku adag intaas ma jirta sidoo kale waxa ku kala duwan walaalo ciiddan ciiddii hore waxaan jirin sixirbar ciiddan waxay la kulantay sixirbar badan iyo xilli abaareed marka sida awoodeed waxay saamaysay dad badan oo dadkeena boqolkiiba 80 iyo ka badan waa danyar ka saameyn badan ayay ku yeelatay waxa keenay abaaraha sixirbarada caalamka dhacay ee inagana ina saameeyey suuqii gubtay waxyaalo badan ma sabirsaday de ma tirin karno baad bay badan yihiin wallahi runtii hadaan nahay ganacsada gobolka waliba ganacsada yar hadaan nahay aad baan magaraasa u dareeminaa dhibaatadii weyneed xagga ka dhacday suuqa waa ahayn runtii de suuqii dakadiigu weyneed ayaan odhan karnaa suuqa waa ahayn iyadoo inaga gubtay haddana runtii ganacsigeennu meel wanaagsan buu marayaa dee waxa weeye dhibaato badan oo xagga qaaliga oo dee ala miciishadiiyo markii horeba qaali ahay inay mar dambena sii qaali garowday dhibaatada waa ahayn ka dhacday ay nagu sababtay alaabo badan la waayey waxyaalo kale goob badan oo jira haddaan nimcaa lagu jiraayo runtii berbera weliba ciidkan jaanis bay heshay haddii suuqa waa ahayn aanu guban lahaynna jaaniskan ka sii ballaaran bay gobolku heli lahaa dadweynihii way joogaan de caqabadaa suuqa gubtay mooyaane sidoo kale waa alxamdulillah wey aad ba waxaan ku ori maanta berbera aad iyo aad baa looga diyaargaroobay sidii de ciidihii hore aanu arki jirnay oo kale loogama diyaargaroobin oo maxay ahay tolooy annaga sanadkan waxaa na caawiyey hargeysa suuqii waa ahayn oo gubtay dadkii boqolkiiba horta konton inay suuqa waa ahayn bay wax u doonan jireen laakiin sanadka dadkii berberay wada joogaan lagama xagaabixin aad iyo aad baa looga diyaargaroobay ma dhowa iiddii hore xagaa baynu galnay imikana rabadaantii waxaynu galnay xagaaga iyo qawga dhexdiisii waa maasha allah dadkii aan xagaabixin bay iiddii ku soo beegantay dee boqolkiiba boqol waxaabaad moodaa waa ahayn tuubaabaad moodaa suuqan iminka berbera siday looga yidhaayo markaa ciid maarig baanu leenay waa taasoo iminka nabadii ciid kama joogto way wada daateen siday u shaqaynayeen maasha allah baanu leenay dadkana soo dhawaada baanu leenay ciid maarig baanu leenay iminkana aad baanu idin salaamaan waxaa jira inuu gubtay suuqii waa ahayn ee somalilan ugu weynaa ama halka bacadlayaashu uuda u ahayd ee maryaha ka soo qaadan jireen idinka ka bacadle ahaan muxuu saameyn idin ku yeeshay annaga horta dee ganacsatadii somalilan weeye ugu waaweyneed cid kasta horta saameyn buu ku yeelanaysaa hase ahaatee dee sidii loo safaradii looga bartay ayaan iminka u jirin inkastoo safarada barhmaqnaayeen safaradii hore la keenay baa dee meesha ka dhex baxay markaa kolley safar yaraan iyo waa la tabaya xoogay dee in suuqii waa ahayn uu gubtay marka inta kale waa alxamdulillahi rabbil caalamiin baanu leenahay duc aad weydiisay waa mawduuc jiraa maasha allah waxa weeyaan aad iyo aad bay saxmadda iyo korokoroca dhaqdhaqaaqa magaaladuba u fiican yahay tan iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin dee suuqii waa inuu ahayn baa inaga gubtay oo maasha allah de waxa weeye ilaahay dee waxa weye cawil khayr qaba hanoogu bedelay dadkii uu dee hantidu kaga baabaadayna cawil khayr qaba allah ha siiye laakiin waxaa jira hoosu dhac berigi hore choice baa qof kulahaa dee boqol maryood buu eegeegi karaya uu baadhbaadhi karaya laakiin imaka waxaad moodaa in hal meeluu laga soo waaridayo waxa weye intaasaan horta dareemaynaa maryihiibaa qualitygoodina dee iska yaryahay quantitygoodina yaro labadiiba jumlad iyo tafaariikhba waxa weye waa yaryahay soo heli maayaan kolley ganacsatadu waa yaryihiin lawa ciiddani ku soo beegmayso wakhti magaalada berber ay ku jirto xilligii qabowg oo aanay ciidna ka xagaabixin haddana waxaa jira caqabado kale oo haysta ganacsatada yaryar ee ka ganacsata dharka iyo weliba bulshada iyaguna iibsanaya maryaha
bulshada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku nool magaalada Berbera ee ka ganacsata maryaha iyo qalabka ciyaalka ku ciyaaraan ayaa waxay cabasho ka muujinayaan inay saameyn ballaaran ku yeeshay dabkii Ramadaan ka wadeedii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalada xeebeedka Berbera.